hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan aan sii guda gelinay barnaamijkeena samaa hawade. Sida aan hordhaca barnaamijkan idinkugu sheegnay, caawa qodobka aan diiradda saari doonno wuxuu yahay dhowaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya howlgal ballaaran ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka shabeellada hoose. Waxa ay qabsadeen deegaano badan oo maleeshiyaadka al-shabaab ay ku sugnaayeen ciidanka qalabka sida ee soomaaliya. Markii deegaanadaasi ay tageen, durbu waxa ay bilaabeen in markaasi ay dib u soo celiyaan noloshii iyo rajadii bulshadii ay dhibaateeyeen kooxda al-shabaab. Haddaba qodobka caawa oo miiska inoo saaran ayaa ah, muxuu yahay farqiga u dhexeeya shacabka deegaankaasi, deegaanadii laga saaray kooxda al-shabaab xilligii ay gumaadayeen maleeshiyada al-shabaab, iyo weliba markii ay tageen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, noloshooda farqiga u dhexeeya? Dabcan guddoomiye ku-xigeenka gobolka shabeellada hoose markuu ina soo gaaro ayuu inoo faahfaahin doonaa. Hase yaatee, waxaan doonayaa Sheekh Saax Xuseen Mursal oo isagu markaasi khabiir ku ah arrimaha gulufka ka dhanka maleeshiyaadka al-shabaab ayaa kala sheekaysan doonaa intuu guddoomiyahana soo gaaray. Marka hore Sheekh Saax, kusoo dhawo barnaamijkeenan ee samawada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin wabacdu. Walaal waan dhowahay. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo raadio Muqdisho, raadiyaha qaranka, shaqaalihiisa dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib waa sax nimankan argagixisada oo khawaarijta dhaqankoodii waxa weeyaan ay caadaysteen in shacabiga soomaaliyeed ay gumaadaan. Ujeedadoodii hadafkooda intaas keliya ayuu ku kooban yahay, wax kale faa'iide hadda ay maarata ay kale ma laha. Marka waxaan leeyahay shacabiga soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa muuminka laba jeer godka lagama qaniino. Marba aydan qaniineen, mar labaad ima saddexaad aydan qaniinin, hal iska dhaceyaan leeyahay. Waa tahay Sheekh Saax, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaanu toos u gudugeli doonaa, balse waxaa nagu soo biiraya goor dhow hadduu allaabowdu sare leh ogolaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka shabeellada hoose mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle, oo aan soo dhoweyn doono kollow insha allah. Shacabna waxaan leeyahay, dalka maxaa kusoo kordhisaa? Dacaadku hadday dhacaan dadku uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama bridgeska ay iskaga gudbaan, aad ka dumisaan si noloshu isu xumaato. Abaaro haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka waa jidka u istaagtaan. Qowadka soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka soomaaliyeed iyo ragga soomaaliyeed waxma dabiibtaan, laakiin weerar calan idinku la rabo inaan qowadkiina eelkiina ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka soomaaliyeed la wadaagayaa, dowladda soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familiskooda inay meelo dowladdu ka talinayso ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familisku uma socoto. Waxaan rabaa kale in la ogaado ninka caruurta meelay ku arursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo, in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha asaga uu joogo inuu geysto, ee dadka gaalnimada uu ku xukumayo uu la dirayo uu dadkaasi hoos geysanayo. Marka arrinka oo isweydiinta mudanaa waxa ay tahay, waxaad samaynaysa hadday wanaagsan yihiin, maxaad erkaaga iyo wadkaaga adiga wada la'daa u geysa la'daa? Dabcan hadalkaas macnihiisu ma ahan in waxyaabaha iyagu ay ku kacaan oo cailaadka iyo caruurta iyo dadku waxyeelaynayaan kuwooda in loo gudbaayo maya loo gudbi maayo, laakiin waxaan rabaa iyaga nafsadooda su-aashaas inay isu. Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Weli barnaamijka samawada ayaanu ku guda jirnaa. Sida aan hordhac barnaamijka idinkugu sheegnayna, daawadayaal, caawa qodobka aanu ku eegi doona wuxuu yahay deegaanadii dhowaan ay maleeshiyaadka al-shabaab markaasi laga saaray oo ay ka saareen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, ka sokow farqiga u dhexeeya nolosha dadka deegaanadaasi ku sugnaa xilligii ay dhibaatooyinka ku waayeen al-shabaab iyo markii ay ka qaadeen
dhibaatooyinkaas ciidanka dawladda caw haatan ay dareemayaan isbeddelka ku yimid xagga noloshooda. Waxaan kala sheekaysan doonaa oo in badan xogogaal u ah arrimaha gobolkaasi Shabeellada Hoose, istuudiyahan caaw marti ku ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle. Mudane guddoomiye, ku soo dhawo barnaamijka Samowade. Hore usii gudagal, waxaad inoo sharaxdaa bal markuu ugu horeysa xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose adigoo ka eegaya dhanka nolosha bulshada iyo gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa mahadsan tahay Cali. Run ahaantii waxaa ka warhaysaa gobolka Shabeella Hoose qeybo badan oo ka mid ah in biyahana ka socdeen in laga saaro kooxda Al-Shabaab oo meelo badan oo gobolka ka mid ah gacanta ku haya. Marka hore, weliba meelo oo deegaan istaraatiiji ahaa, deegaanadaasi waxaa u waaweyn maaragtay Mareerey iyo Moordiile, Sabiid iyo Caanoole. Waxaana ka warhaysaa maaragtay Sabiid, maaragtay deegaanka la yidhaahdo, oo maaragtay degmo ahaan guud ahaantooda Afgooye ka wada tirsan degmada Afgooye, waxaa ku yaala Buundo. Buundadaasi oo ahayd buundada inta badan ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab, oo istaraatiijiyan markii la fiiriyo inta ka imaata maaragtay zoorahan kor ilaa Walloweyn, ilaa Bay qeybo ka mid ah, ilaa Hiiraan qeybo ka mid ah ka imaata, iyo dhinacan kale oo maaragtay dhanka deexda ah, meesha farankii isaga gudbayn lahayd. Taasi oo maaragtay laf dhuun gashay run ahaantii ku ah howlgalladoodii iyo dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed u geysanayeen. Taasi oo aan rajaynayno in maaragtay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka qeybo badan oo ka mid ah ay ku nafisaan haddii ilaahay xalli ka noqdo. Waa tahay, aad ood umahadsan tahay mudane guddoomiye ku-xigeen. Su-aashiis weydiinayna waxay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaano badan ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, sida aan ognahay dadweynihii deegaanadaasi ku sugnaa waqtiyada ay cabuursanaayeen iyo markii ciidanku halkaasi ay tageen, su-aasha dadku ay isweydiinayaan oo maskaxdooda ka buuxiso waxay tahay, bal maxaa iska bedelay ama ku soo kordhay nolosha dadkii deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab? Farqiga u dhexeeyo ama xagga nolosha markii la fiiriyo waxay tahay, waagii hore waxaa ka warhaysaa magaalada Afgooye, meesha la yihaahdo Borofolio, ayaa maaragtay ciidanku u ahaa maaragtay furuntoodii ugu xaggaysa u ahaa. Dadkana dhibaato ayay ku qabeen marinka, maaragtay dhinacaas ay aadayaan iyo imaanshood, labadaba dhibaatay ku qabeen. Haddeertaan waxay noqotay gudaha dowladda inay ku jiraan oo ay maaragtay isku furiyihiin, ilaa ay Afgooye, ilaa ay Xamar iyo Guudaan inay isku furiyihiin marka koowaad. Oo qofkii rabo inuu adeeg kasoo doonto magaalada Muqdisho amba caafimaad ha ahaado amba maaragtay raashin bootol baruuriga, maaragtay qofkii maaragtay badeeca haysto oo maaragtay sida galleyda sisinta iyo maaragtay iyo khudaarta noocyadeedu kala duwan, si fudud inay horta magaalada Muqdisho u keensan karaan. Waxay u baahdaanna Muqdisho iyo Afgooye ay ka gada karaan. Waxay kale maaragtay xagga nolosha iska bedeshay, maxaa la yihaahdaa, marka hore waxaa laga yaabaa in hay-ado iyo maaragtay dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo maaragtay wax geenaya inaysan fursad u haysanin, ay marka hore ka baqaayeen. Hadda inay fursad u hayso dadkaasi in adeegyada sida nolosha, sida maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanadaas in laga fuliyo ay fududaanayaan. Haddana maaragtay maamulka gobolka, guddoomiyaha hogaaminayana oo wafdiga sare aan ka mid ah guddoomiyaha, wuxuu kusoo ballan qaaday sida ugu naqsiyaha badan in goobo caafimaad deegaanadaas loo sameyn doono haddii ilaahay raali ka noqdo. Waa tahay guddoomiye, aada ood umahadsan tahay Cabdifataax Xaaji Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose oo si guud ahaan u dulmaray xaaladda gobolka. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo isagu markaasi in badan wax kala socdo gulufka dalka ka socda ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sheekh Isxaaq, marka la fiiriyo goobaha ciidamada dawladdu ay qabsadeen bulshadii isdhexgalkooda, sideed isleedahay adigu aragtiyahana lagu xoojin karaa in bulshada ay ciidanku iskaashadaan si loo xajiyo amnigii iyo guulihii la gaaray? Bismillah, adigu waa mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jiraan ku mashquulsan yihiin sidii loogu horeyn lahaa dalka argagixisada caalamiga ah. Hadda markay qabsadeen sida Sabiib iyo Caanoole, ciidamada waa la soconaa, weliba guutida halkaas hadda gaartay ciidamo anaga aan soo aruurinay wey lila 14 October, ciidamo loo carbiyay waay dagaalanka argagixisada wayna ka adag yihiin sidaan aaminsannahay. Hadda markay gaareen halkaas, shacab iga aad buu soo dhaweeyey, gacantuun baa lagu soo dhaweeyey. Marka shacabka waxa weeyaan nin waxay la noqotay nin ka soo baxay dhibaato ku jiri, waa dareemi kartaa oo maadi ilaahay nabad u keenay. Aad bay ugu farxaan marka ciidamada shacabka aad bay usoo dhaweeyeen. Insha allahu waynu ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidamadiinii garbistaaga
sidii la idinkaga horeeyo maaragtay nimankan nabadiidka oo khawaarijta ah marka saasaan rabaa inaan ugu baabusha abaga soomaaliyeed ciidanku waa ciidankiini cadowgaasa maaragtay idinka dhicinayaan inaad garabsiisan baa laidinka rabaa marka haddii shacabkii ay kaalintooda qaataan oo dadaal ay bixiyaan mays leedahay taasi waxay sahlaysaa in la helo wadiiqooyin horseedaya in looga guulaysto guulihii la gaaray in la xajiyo lana qaado tallaabooyin hor leh waxaan aaminsannahay sideedaba shacbiga iyo ciidamada hadday isku xirmaan shabaab waa ku diiday ma joogahay dalka marka intaasaa laleeyahay marka waxaan leenahay shacbiga soomaaliyeed ciidamadiina garab istaaga cadowga dhibaatada idinku haayo maaragtay dalkiini io diintiini io dadnimadiini jiritaankeedin iyo maaragtay dhibaatayn ahay si la idinkaga saaro si dhaqso ah haddii ilaahay iraado waa in marka ciidamada la garab istaaga waa tahay sheekh saal aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiye ku-xigeen cabdifatax xaaji cabdulle waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii maamulka gobolka shabeellada hoose in dhowaalaana kormeer ku hayay goobihii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay dib ugu xoreeyeen maleeshiyaadka al-shabaab waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta maxay tahay doorka maamulka uu ka qaadanayo maadaama ciidanku ay deegaan horle ay tageen in la dhiirgeliyo ciidamadii dowladda si ay markaasi ay usii joogteeyaan howlgalladooda ayna u dareemaan inay mas-uuliyiin ka dambayso ka maamul gobol ahaan maxaa qorshe idinkaga dhigsan inaad ka qayb qaadataan waa mahadsan tahay caliyow ka maamul gobol ahaan waxyaabo badan ayaan sameynay oo ay ugu horeyso in horta marka koowaad ciidamada dhiirigelin aan u sameyno wadashaqeyn ciidanka iyo dadka bulshada deegaanka inay dhex maraan maaragtay tan labaad ay tahay oo aan sameynay tan saddexaadna waxay noqotay in maaragtay aan sameyno deegaanadaas maaragtay bulshada dad kasoo jeedo in maaragtay maamulo loogu sameeyo si wadashaqeynta maamulka iyo maaragtay anaha shacabka iyo maaragtay ciidamada ay usii xoogeysato isdhexgalka bulshadana maaragtay meel wanaagsan maaragtay ay ka gaarto maxaa la yihahdaa dhanka marka la fiiriyo maaragtay guutadan 14 october amba 14th october waa mid ka mid a guutooyinka run ahaanta aan dhihi karno asluub ahaan aad bay u wanaagsan yihiin waagi hore waxaan arki jirnay ciidanka shacabka ka cawaadayo xogaan maaragtay dhanka maaragtay xagga maaragtay wadashaqeynta iyo xagga maaragtay habdhaqankooda laga cabaadayo lakin hadda ciidan waxaa la arkay shacabkaba saaxiib la ah inta badanna maaragtay ciidanka qeybo ka mid ah 14 october oo ciidan oo maaragtay inta badan gobollada koonfurta maaragtay ay u badan yihiin ayaan dhihi karnaa that's why maaragtay ay u guulaysteen magaalada marka aad ka waraysid in maaragtay amnigeeda iyo wadashaqeynteeda ay u guulaysteen haddeertan sabiid iyo caanoon in aan loo arkin qof meel kale ka imaaday xataa lahjadaha deegaanka inay wax badan ka yaqaanaan waxaanu rajeynaynaa insha allah kuwa kale oo maaragtay oo sidaasoo kale loo qaadan doonana in ay noqdaan ciidamo deegaankaas aad u yaqaano taas oo sababayso in wadashaqeynta bulshadan ay xoogaysato maxaa la yihahdaa la dagaalanka cadowgana ee meel wanaagsan ka gaaraan sababto ah waxaa laga yaaba lahjada soomaalida waa loo kala duwan yahay waxaa dhici karta deegaankaas lahjada hoosaadka looga hadlo ama maaratay luqado qaarkood looga hadlo in maaragtay qofka sarkaarka haduu gobolka ka yimid inuusan asaxuubta la siinayo usan mar qaarkood laga yaaba inuu fahmi waayo laakin qoladan way fahmaysaa aad bay u fahmaysaa marka taas ayaa sababaysa in cadowgu uu maaratay hadda sabiid iyo canole iyo mareeba iyo mordila markii la qabtay ilaa berida ilaa udhogila kasii cararen sababto ciidankan socdo waxay ogyihiin ciidan xog ilaa inay yihiin bay ogyihiin gudoomiye haddii aan hoos u dhaadhacno deegaanada aad tagtay adoo inoo sharaxaya waxyaabihii kuula yaabka badnaa oo aa meelahaas aad kala kulantay maxaa ka mid a ha noqoto nolosha bulshada adeegyadii bulshaday u baahnaayeen dhinaca kasta adoo ka eegaya maxaa markii aad tagtay oo kuu soo muuqday durga waxaa igu yaab badnaay markaan tagnay maxaa la yihahdaa tuulada sabiid aan tagnay buundada ka gudubnay waxaan tagnay guri yar oo maaragtay dhagax ka dhisnaa ama bulkeeti ahaa marka qeyb maaragtay dhexdu ka duleeshanaa marka waxaan ku ogahay markii igu wardambeysay gurigaas inuu ahaa m c h oo maaragtay hooyada iyo dhallaanka maaragtay wax loogu qabto waagi dambe markii shabaab meeshaasi ay maaragtay la wareegeen waxaan loo sheegay inay noqotay meel saldhiga ay dadku ku xiraan oo ay falalka ayaga maaragtay ay sameynayaan ay kasoo abaabulaan inay ka dhigteen bedelkii maaragtay ay daawadii iyo ay geli jireen hooyada iyo dhalaanka iyo maaragtay taas oo sababi jirtay in bulshada wax loogu qabto waxaa kaloo wax la yaab igu ahayd maaragtay ayadana aa meesha kusoo arkay maaragtay booyad weyn oo meesha maaragtay ku qaraxday oo maxaa la yihahdaa oo maa meesha
hadda aan kuu sheegaayo aan ka fogeyn oo adiga u jirto 50 talaab waxaan ka yareen oo u jirto oo masaajidna ka dhow yahay maaragtay maaragtay meeshaas in maxaa la yihaahdaa ay maaragtay booyada ay ku qaraxday oo macnaha ciidamadan commandoska oo soomaaliya iyo maaragtay qolada maraykanka oo iskaashanaya in booyadaas ayagoo xataa meesha aan weli laga qaban la qarxiyey booyada oo waxyaaba qarxa lagu diyaarinaya marka aag oo dhan in maaragtay ay maaragtay burburtay oo maaragtay guryo iska caleysiyo iyo maaragtay lamyeer ama jingad si dadku u yaqaanan ka dhisnaay bay ahaayeen aad bay maaragtay guryaha kulli maaragtay saqafka kore ayaa ka wada maaragtay duula ama ka burburay qaarkood marka haddii qofkii oo maaragtay meesha tago aad buu u arki karaa raadka ay ka tagtay marka waxay sameeyeen waxa alla wixii aagaas ku saabsanaa intas dud u qodeen bay ku duugeen oo jiingadii masaajid ka dhowaa meesha ahe mar ilan waa waana lagu soo socday markaas oo galku usoo socday marka waxyaabaha ciidankay dareemayeen marka waxyaabaha waxay ka mid tahay oo marka oo maaragtay aan meesha tagay aan la yaabay anaga naftirtay markii booyada la sheegay waa waxaa islahaa warbooyad intaas la eg maaragtay waa wax qarsoomi kara ma ahe laakiin markaa meesha tagay oo wixii aan arkay markaasaa marka aan rumaystay waxaa ihi waa maanta kur joogtaa oo raadadkeedii iyo meeshii iyo dhug iyo dunayo maaragtay qodmayo oo qashin inkii in ay ku wada duugeen oo masaajidka u dhawaayay iyo guryaha meesha ka dhow dhan ilaa iyo maaragtay 1 kilometer ku dhow tuulada maanaa kulli safarka kuwa duulay kuwa dib kuwa horteen dib loo dhisay ajirta oo aan badnay laakiin se qaarkood weli waa maaragtay weli waa gugursiin dhinacaan waxaan eegaynaa bal bulshada laftigooda maadaama ay ka baxeen kumaysigii iyo dhibaatooyinkii ku xuda al-shabaab bulshada deegaanka oo laga xuray al-shabaab laftigooda waxyaabaha looga baahan yahay si ay noloshooda horumarkooda uga fekeraan waxa looga fadhiyo laftigooda sheekh saaq inta badan waxaa kaalin aad ka qaadataan arrimaha la xiriira wacyigelinta bulshada iyo bal maxaad is leedahay bulshadii ciidanku ay shabaab ay meesha kaga xoreeyeen oo ay tageen laftigooda maxaa looga baahan yahay bismillah cali waxa loogu baahan yahay raka ayada wacyigelin xoog badan in laga sameeyo weliba ana waxaan dhihi lahaa ciidamada waa inay culmaabudiinka ay dhex socdaan si loo wacyigeliyo alle meeshii ciidamada ay qabsadaan si ay culmada shacabka ay ugu cadayso wax ugu sheegaan in dhagankan aan ahayn dhagan diin aan shugul kula aysan ahayn uu yahay dhagan lagu hagardaaminayo jiritaanka shacabka soomaaliyeed inuu yahay in loo sheego ummadda diin aan shugul kulahayn in loo caddeeyo marka hadday meelahaas oo ciidamada saas ay gacanta ay ugu dhigaan oo ciidamada si ay joogaan waa in culmaabudiinka ay gaaraan halkaas si loo wacyigeliyo shacabka looga saaro dadka waxyaabihii ay geliyeen nimankan argagixisada khawaarijta ah maxaa yeelay diin shuhuulku ma laha waxaa la yidhaahdaa haddimu diin bismi diin baa la yihahdaa magaca diimed diin magaceeda magaca diimed lagu dumeynaya la yihahdaa marka diin shuhuulku ma laha waa ognahay waxaa waaye magacood waxaa la yihahdaa khawaarij baa la yihahdaa dadka shacabka horta inay fahmaan baa la rabaa nimankan dada hadda qaba inay yihiin dad islaam ah ma aha islaam shuhuulku ma laha rasuulkeena mucadi sala allahu calayhi wasalama khawaarij aa la yihahdaa wuxuu yihi rasuulka tuubaa liman qatalahum oo qataluu laanta jinaad waxay usugnaatay ninkii nin khawaarija dilo haddii asaga ku dilayna ahlujinaa tahay haddii ada dishina ahlujinaa tahay horta shacabku iyona ciidamada naftirkooda dagaalo ku jira inay saas u fahmaan baa la rabaa in cibaado ay tahay dagaalankooda in lagu cibaadaystaa la rabaa marka waxaa markaas halkaas meeshaas ka maqan in culmada ay gaaraan meelihii ciidamada la qurayo haddii la helo marka waxay horseedaysa in dadkii ay noqdaan dad oo wacyigashan oo la jaan qaadi kara dhanka horumarka ha marka shacabigana maskaxdooda waa laga saarayaa inaan intay ay wax geliyeen caruurta way bedeleen waad ogtihiin caruurta waxay diin ka dhigteen waxyaabahan ay ku shubeen marka in laga saara la rabaa oo dhagan celin loo sameeyo dadka oo dhalinyarada waxaas ay ku abuureen dhagan celin loo sameeyo oo culmaabudiinka halkaas ay maarata ay ku wacyigeliyaan bar alle barta ciidamada qaarka ay joogaan inay gaaraan culmada waa hagaag waxaan usoo noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka shabeellada hoose mudane cabdifataax xaaji cabdulle mudane guddoomiye howlgallada socda waxaa qorshahooda qeyb ka ah in la xaqiijiyo amniga isu socodka dadka iyo gaadiidka iyadoo laga duulayo xaqiijinta amnigooda dadka lana yareeyo cabashooyinka inta badan bulshadu ay maaragtay soo jeediyaan bal
maxaa iska bedelay dhankiisa socodka dadka iyo gaadiidka haddii ay noqoto wadooyinka isaga kala goosha Walloweyn, Afgooye, Muqdisho iyo deegaanada kale ee gobolka inta haatan laga saaray kooxdaal shabaab? Waa mahadsan tahay. Horta gobolka wadooyin badan ayaa gala, labo wadana waagi hore waxay ahaa jirta laami, labo wadana midna bacaadka oo marko ilaa iyo maaragtay xeebta maaragtay jidka bordonaalaha loo yaqaano, wadada kalena wadadan hadda oo maaragtay bulfoonay ka baxdo oo sabiid iyo canol iyo marto oo maaragtay ilaa iyo udhiigla janaale korka gasho oo marka dambe waxay kusoo dhacee maxaa la yihahdaa shanabuud agteeda meel oo la yihahdo maxaa la yihahdaa oo maaragtay shanabuud aan ka fogeyn ayay kusoo dhaceysaa oo kabtanlaas la dhaho ayay laamigan wadadan caadiga weyn oo marka maaragtay shanabuud dhex marta ayay ku dhici jirtay. Marka wadooyinkaas horta gobolka mara, wadooyin kale oo dhexdeeda gobolka dhexdooda marana waa jiraan, laakiinse waxaa ugu muhiimsan hadda wadadan oo maaragtay oo Afgooye ku kala baxaan waa ogtahay Bahr Ismaaciil, wadan waxay aadaa Shanambood iyo dhankaas Buurmareer iyo Martaa ilaa iyo maaragtay Baraawe aad Martaa, wadan dhankan iyo waxay aadaa Walloweyn aadaa. Horta labadaas wadan marka la fiiriyo wada horena dagaalo oo xogaar xagga beelaha iyo waxyaabahaas maaragtay ayaa gooyay, kadibna shabaabka ayaa ka faa'iidaystay. Waa maaragtay wadadaas hadda weli maaragtay socdaalkeeda ma bilaaban, dayactir iyo shaqaan way u baahan tahay. Xoor maaragtay waagii hore iyadoo la dumiyey oo maaragtay laami laga dhisi rabo, laami dib loo dhisi rabo ayaa dowladdii dhexe burburtay oo maaragtay wax alla waxay agab ahayna waa horaa loo sii xag marsaday. Marka hadda wadadaas jaay iska noqotay, marka jaaygaas in la dayactiro si gawaarida isu marto ayaa marka koowaad maaragtay muhiim u ah, taasna hadda qorsheeda waa u socdaa. Wadadan kale Walloweyn iyo maaragtay ayda socdaalka xagga bulshada aad bay ugu fiican tahay, laakiinse xogaara nafkarteeda hadda wadadii waa soo burburaysa. Markan waqti 30 sano ku dhawaada baa wadadaasi maaragtay wax dayactira waxba aysan helin. Marka meel qaarkood wadada ay kasoo burburtay, laakiin weli maaragtay shacabku way ku shaqaystaan, ciidankuna waa ay maraano. Waxaaba ku taala xeradii weyneed oo Banidoogle oo waxaa ku taalo oo maaragtay ciidamada lagu tababaraayo kumaantoodna hadda ay joogaan oo ciidamo oo maaragtay Soomaali ah iyo kuwa maaragtay amni Soomaa iyo Maraykan, ciidamo badan oo maaragtay dowladda Soomaaliya garab siinaya ciidamada maaragtayna waa ay joogaan. Marka maaragtay caadi baa hadda wadada isku socodka ma xuma. Maaragtay anagu dhankaas iyo Banidoogle iyo Walloweyn iyo dhulkaas ilaa iyo deegaanada ugu dhow dhan waa tagnay, waa soo kormeernay, wax dhibaato hadda bulsho ahaan kama ay jiraan. Waxaa jirto dhankan xoor Walloweyn baa mararka qaarkood wax laga cawdaa, maxaa la yidhaha isbaarooyinka baa laga cawdaa oo qolo oo ciidanka dariskeeda soo gashato iyo shaksiyaad oo aan tiro badnayn laakiin ciidanka ka tirsan iyo oo welina kurtooda lagu raad joogo oo maaragtay ciidanku sida hore maaha xisaabtan baa bilaabday oo maaragtay haa sida hore iska friigeeda isbaarada iska dhiganayo ma jirto waxaas deertaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha allah in waxaasna maaragtay ay sii dhammaadaan oo isbaaradaasi waxaasna ay meesha ka dhammaadaan. Askariga Soomaaliyeedna wacyigiisa inuu dhismaarna u garto in gabadha uu kufsana ama dhibku u geynayo inay maaragtay gabar Soomaaliyeed tahay, bedelkeedna shaqadiisa ay tahay in maaragtay ay maaragtay u badbaadiyo u difaac difaac ka badbaadiyo shaksiyaadka markaasi haa horarku ku ah shacabka haa. Marka askarto dhanna wax ma ay samayn jirine, maaragtay shaksiyaad yaro kooban oo laga yaabo in maaragtay meelo kale ay ku xirxiran yihiin mar qaarkoodo waa ka warhaysaa mar qaarkood isbaarada badato Soomaaliya, mar qaarkood kufsiga bata, mar qaarkood maaragtay dilka bata, mar qaarkood macnaha waa mashruucyo oo isku xirxiran oo marba mid maaragtay kor loo qaado. Marka waxaa waaye mashruucyadaas marka dad shaksiyaad ciidan ka tirsan oo laga yaabo in meelo kale ku xirxiran yihiin ayaa mar qaarkood qayb ka ahaan jirisa anaga dareemayno. Laakiin hadda leedahay guud ahaan wixii oo dhan waa isbedeleen ha iyo barnaamijka weliba oo haddeertan oo suulka ah waxay keenaysaa in askarigu waxba hallay karin oo because haddii mar maaragtay suulkii laga qaado oo dhiiggii laga qaado xolba laga qaado wax alla wuxuu halleeya hadduu wax dilo maaragtay qori numberkiisa laga qaaraa maaragtay wax walba maaragtay raadkiisa si fudud loo heli karaa. Marka taas waxay keenaysaa in isla xisaabtanka ciidanka dhexdiisa u bato. Tan labaadna ciidanka nafkurtooda hadda maaragtay aniga maaragtay ciidanka oo tirakoobka socda wax aad muhiim u ah waa sababto haddaadan ciidanka haysatid maaragtay tirakoobkooda ogeyn waxba ma samayn kartid. Tusaalaha kugu dhowna waxay tahay beer yar haddaa leedahay oo 10 shaqaale maanta kaala shaqeynaya waa in 10 shaqaale magacyadooda iyo tiradooda iyo guud ahaan a haysataa iyo qof walba shaqada uusoo qabtay anba u qaabilsan waa ina heshaa. Mid waa Kabraale, mid waxa laga yaaba cooska maaratay falaya, mid waxa laga yaaba in geeduhu shafaaya laga yaaba, midba shaqa u qaabilsanahay. Marka ciidankuna in maaragtay tirakoobkooda la xaqiijiyo wax loo baahan yahay sababto ciidan 30 kun ah oo 3 kun hool gashan laga heli waayo mar qaarkood sax ma aha. Marka waxaan rajeynaynaa insha allah in ciidanka arrintaasna aada iyo aada baa dowladdana maaragtay aan ugu dhiirigelinaynaa qof kasto ama dowladdu ku ra'yi ama ka ra'yi dubanna hadda taas micno ma samaynayso wax taas waa wax noo wada dan ah waay qof kasto oo Soomaali dantiisa waay ama dowladda mucaarad ha ku aada ama muxaafad ha ku aada xataa qofka mucaaradka oo hunguri ka haya inuu xilka Soomaaliya biri qabto
waa shaqo loo sii qabtay oo hortiisa lasii qabtay waasi beri maaragtay qayb ka siinayso inuu shaqada dowladda hor usii wado. Marka waxaan dhihi karnaa aad iyo aad baa shaqo maaragtay loo baahnaayo oo lala soo daahay weliba aan dhihi karnaa. Aad baad umahadsantahay gudoomiye Mustaax Xaaji Cabdulle. Aan usoo jeestay Sheekh Saax Xuseen Morsan, waxyaabaha inagu maqaala waxaa ka mid ah in ciidamada iyagoo wada howlgalladii amniga la xiriira oo shabaabka ay la dagaalamayaan haddana ay ka damqadeen dhibaatada dadka deegaanka haysata inay u gurmadaan waxyaabihii noloshoodii iyo sahaydoodii inay markaas intay ay iswax iska jaraan oo dadkii laftigood ciidanka u gurmanayaan. Marka ciidankii oo dagaalkii ku jira dadkii u gurmanaya, maxaad isleedahay bulshada inteeda kale waa looga baahan yahay inay door ka qaataan dhiirigelinta ciidanka si ay hawshooda usii gutaan? Sheekh Saax. Bismillah. Anigu arrintaas horta aad baan usoo dhaweynayaa. Ciidamada waa ciidamadii Soomaaliyeed, waa dalka dadka inay badbaadiyaan rabaan waaye. Haddayba ay garaamka ay lahaayeen ay qaar intay jiraan ay shacabiga dhibaataysan ku saacidahayaan, arrintaas marka arrin aad iyo aad usoo jeedinayso wey shacabiga. Ciidankana kalsooni weyn ay ku abuurayso jacaylka iyo maaragtay naxariista ay leeyihiin shacabiga Soomaaliyeed ay ku beerayso weye. Arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. waxaa kale maaragtay loogu baahan yahay sidaas oo kale shacabiga Soomaaliyeed in ayagana sidaas oo kale ay sameeyaan si maaragtay nimankan dhibaatada ku hayo dalka looga adkaado si dhaqsay haddii ilaahay yidhaahdo guud ahaan geeska afrika oo dhanba laga tartaro. Nimankan kankar waaye, waxaa waaye ma aha Soomaaliya keliya ma aha, ujeedada ay leeyihiin dhulkan oo geeska afrika inay isku ballaariyaan dowlada ay maaragtay al-qaayida ay ku ogoromay rabaan. Marka insha allah si loogu hortago dowladaha geeska afrika dhammaan iyo dowladda Soomaaliya in gacmaha is qabsado weliba hadii khaas ahaan Soomaaliya waxay nagu hayaan dhibaato adag bay nagu hayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay danihiina garta mudda hooyada oo maaragtay dhulka hagaysa ayaa maaragtay murtada way leeyahay dilaya, aabaha masaajid ku jira ayaa dilaya oo leeyahay murtada waaye. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan see loogu adkaan karaa in gacmaha is qabsado, saasaa loogu adkaan karnaa shacabiga Soomaaliya. Waxaan leenahay ciidamada waa in la barbar istaagaa. Haddii ciidamada aan la barbar istaagin, ciidamada kaligoodu waxba qaban karaan. Haddii shacabka iyo ciidanka ay isku xiran yihiin, waxaan qaba aniga oo sideedaba in laga adkaan karo nimankan si degdeg ah loogu adkaan karo. Aad baad umahadsantahay. Marka madaan rabaa inaan ku darsado xagga ciidanka ah, ciidanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kula dalaaliyo haddii ilaahay yidhaahdo. waxaa tihiin dadkii dalka oo diinta badbaadinaya ayaa tihiin qofka la dilahayo maaragtay nimankan khawaarijta ay dilahayaan amba hooyada waaye amba walaasha amba aabaha amba abkooga waaye. Marka waxaan rabaa waxaa difeeyso dhan intaasoo marka idinkana ha usii darin inaad isbaaro dhagataan. Isbaarada haddaad dhagataan waxaa waaye dalkiini dadkiini badbaadin kartaan. Shacabku waxay jeclaanayaan nimankan oo maaragtay khawaarijta ah. Maxaa yeelay fiiri hadda waxay maaragtay shacabka ay u sheegaan in ay leeyihiin war aniga meelaha aan joogo nabad waaye. meelaha dowladdii nimankan murtidiinta ay joogaan waxa waaye waa wadankiisa dhibaata oo maaragtay isbaare iyo waxaasa ku beer laqsanayaan shacabka. Marka ciidamada Soomaaliya marka mid ay sameynayaan marka kastiiro nabadda ah ayay dadku ugu iibsanayaan dadkan ay maaragtay ku eedeynayaan. Marka taa bedelkeed waxaad leedahay taa bedelkeed marka waxaan leeyahay ciidamada dalka Soomaaliyeed doorkood ha qaataan cidii isbaaro lagu arko in talaab adag ah. Waad mahadsan tahay. Qeybihii dambe ayaana ku sii siqaynaa barnaamijka. Gobolka Shabeellaha Hoose gudoomiye waxa uu ka mid yahay gobollada ugu badan wax soo saarka Soomaaliya. Dad fara badan oo maaragtay beeraley ayaa ku sugan. Sida la ogyahayna muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin badan ayay la kulmeen. Marka aad ka fiiriso xagga caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarkii, ka faa'iidaystii, kheyraadkii dabiiciga ahaa, maxaad is leedahay dadka deegaanku way u baahan yihiin ka sokow marka dhulka la xureeyo si ay uga faa'iidaystaan wax soo saarkooda looga gudbo nolosha adag ay xiliyada qaar ay wajahayaan si gobolka markaad u fiiriso? Waa mahadsantahay. Horta waxaa ka wareysaa gobolka waxaa mara wabigii Shabeelle intiisa ugu badan ama degmooyinka ugu badan, Afgooyo maraa, Awdheglo maraa, marka qeybo ka mid ah maraa degmada maaragtay qeybo ka tirsan degmahan Kuntuwarri, Sablaale, Qoryoole intaba waa maraa.
qaarna magaalooyinka xataa caasimadaha u ah degmooyinka ayuu dhex maraa, qaarna degmada meelo kamid u maraa sida marko janaalo oo marka ka tirsan degma ahaan. Maxaa la yihahdaa, waxaan dhihi lahaa horta maaragtay dowladda federaalka soomaaliyeed mid baan ka xusunaynaa oo aada muhiim u ah, oo ah wabigii shabeelle sanadihii u dambeeyey 3 sano ilaa 4 sano u dambeeyey in maxaa la yihahdaa ama u dambeysay in maaragtay wabigu uu maaragtay intiisa badan markii la gaaro xilliga jiilaalka la gaaro marba haddii November lasoo gaaro in maaragtay biyo yaraan dhaceyso, marka dambena wabigu biyo la-aan dhaceyso. Waxaa u malaynayaa ilaa 7-8 inay ahayd markii ugu horreysay 4 sano lasoo dhaafay ayaa haddana maaragtay saasoo kale ay dhacday, in dowladdeena Soomaaliyeed ay maaragtay arrintaasi ku baraarugto oo maaragtay wabigaasi arrintiisa maadaama dowladda Ethiopia oo kale ah hadda maaragtay wabiga uu naga dhexeeyo in arrintaas oo kale lagala hadlo oo wabigaasi maaragtay biyihiisa ay joogto unagu noqon lahaayeen qorshahaas la sameeyo. Maaragtay taas dowladda maaragtay waa ka codsan lahayn in lagu baraarugana waa qabaleen, waa qabnaayo shacab ahaan iyo maaragtay bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba lagu baraarugo oo arrintaas maaragtay loo soo jeesto. Marka kalena waxaan dhihi lahaa maaragtay hay-adaha oo aan dowliga ahayn oo maaragtay dhanka dadku shacabka ka taageera abuurka iyo wax lamidka ka taageera in ayagana bulshadaasi haddeertaan deegaanadooda maaragtay gudaha soo galeen oo la tegi karo oo maaragtay oo laga shaqayn karo oo sabiid iyo caanoole iyo maaragtay mareere iyo moorjiin ay kamid yihiin iyo tuulooyinka ku hareereysan maaragtay in arrintaasi qeyb lagala noqdo oo lagala shaqeeyo oo maaragtay laga qaadano waa maaragtay ka xusaleen. Ciidamada oo maaragtay guutada 14 October iyo kuwa qolada kumaandooska oo maaragtay darab la yiraahdo, intabana waxaa maaragtay kaga mahadcelinaa dadaalkii dheeraadka ay geysteen. Intaba hadeertan inta hadda ka aragnay anaga been ma sheegiyo haduu ilaa raali ka noqdo, inta ka aragnay qolo oo Morian iyo wax isbaara dhigana iyo kuma aanan arkin. Haa, horey waa u arki jirnay ciidan socdo oo meeshii qabtaanba isbaara hore ka dhigta waa arki jirnay, laakiin hadeertan qorooyinkan ma aanan ku arkin. Waana kaga mahadcelinaa sheekha sida ciidanka ugu tartarsiinayo in ciidanku ay noqdeen ciidan nadiif ah oo maaragtay oo hadhow dambe mithaali tusaale noqdo oo la yihahdo ciidankaas deegaankaas meelhebel ilaa meelhebel ciidanka jooga maaragtay wax isbaara ma dhigana, ciidan nadiif waa mushaarkooda iyo systemkoodii wuxuu isku xiran yahay. Waxaan kale u mahadcelinaynaa saraakiisha ciidamadaas maaragtay u mahadcelinaynaa maaragtay taliyaha ciidanka lugtanisa u mahadcelinaynaa maxaa la yihahdaa waxaan tagnay sabiidii caanoole, waxaa ugu tagnay taliyihii ururka oo meesha jooga oo furintiisa jooga oo difaaciisa ku jira u tagnay maxaa nin maaragtay oo horena saaxiiba u ahayn oo la yihahdo maxaa cabdiraxiin Munye la yihahdo maaragtay meesha ugu tagnay maaragtay waa run ahaantii kulley caawa waxaa laga yaaba inuusan haysan telefishin laga yaaba oo furin ku jira laga yaaba, laakiin mar kale inuu dhegeystaa laga yaaba wareysigan aada baan u mahadcelinaynaa. Waxaa mahadcelinaynaa taliye maaragtay jeenqaar oo run ahaantii maaragtay darab geliyey, dhiig cusub geliyey oo run ahaantii dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo shaqada uu hayay aa umalaysid in dhiig cusub uu soo galay maxaa la yihahdaa maxaa la yihahdaa maaragtay darab maaragtay oo aan taliyihii waayo hore waxaa arki jirnay maaragtay oo aan badanaa la arki jirin, hadda laakiin taliyihii inuu howlgalka ku jiro asagaba waxaan kaloo kaga mahadcelinaynaa qodob hadday aad soo qaadatin ciidanku ay daawadii wax ka siinayaan in maaragtay garaamkood inta ka jiraan dadka deegaanka ay tagaan ay wax ka siinaya ay ku saacidayaan. Run ahaantii dad aada maaragtay qaarkood u tabardan oo waagi dhexe dhanba jiilal hayay oo u baahan maaragtay wixii markaas lagu saacidaya u baahan maaragtay ay marka dadkaas ahaayeen ugu hadda dadkaas waagi hore waxay ahayeen dad maaragtay aan maaragtay 30 sano 40 sano wixii maaragtay ku noolaa lahayn keydkooda haystay ahaa jireen, laakiin hadda dagaaladan sokeeyey qorshe la-aantan iyo dowladdii markay burburtay iyo wixii dhibkii dadka soo maray daalkii iyo diifkii dadka soo maray marka la fiiriyo dhibaatadan ayaa gaartay dadkii maaragtay hadda 4 sano u dambeysay waatan ku leeyahay wabigu maaragtay xillina waa jooga, xillina sida dooxo oo kale noqday oo maaragtay biyaha marna marka roob daana biyo keenayso markii roobka la waayana maaragtay biyihii ibir noqonayaan. Marka taasna dowladdeena kaga fadhinaa in arrintaasi ay culays ka saarto oo maaragtay arrin adag oo maaragtay dowladda Ethiopia iyo madaxdeeda lagala hadlay ay noqdaan, wabigaasna uu noo noqdo mid joogta iyo kan keena kale jubba asna ku tiisa aan hadda waayahan aan ka warhayn, laakiin si kaas waa ka biyi badan yahay kan, laakiin ka dheer oo ka maaragtay wax soo saar badan marka la fiiriyo hiiraan shabeelaha dhexe shabeelaha hoose ilaa iyo waagi hore wuxuu tegi jiray goobeen ateedu tegi jiray, hadda laakiinse maaragtay waa ilaa iyo wuxuu tagaa Sablaal iyo Soonahaas uu tagaa, laakiin insha allah waa dadaali doonaa haduu ilaa raali ka noqdo in daaminkiisii wixiisa o dhan la hagaajiyo oo wixii qashab ku jira gudaha laga bixiyo. Sheekh Istaaqaad oo soo koobaya, haddii dadka beeraleyda ah oo markaasi la siiyo fursad ay beerahoodii ku tabcadaan ma isleedahay waa looga gudbi karaa abaarahan soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka iyadoo waqti nahaayo? Aada u soo koobaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, horta dadka soomaalida waa istaqaanaa dhulkan, waana wada yaqaanaa dhulkan shabeelada hoose
dhulka kaliya wax soo saarka aada ugu dheereeya waa maxaa yeelay dhul barwaaqo ee weeyey laakiin see lagu tabcayaa cadowaa jooga cadowa haysta cadowgaas markii laga dulqaaday kadib waay wax soo saar saan orman maxaa yeelay hadda beerta aada leedahay ma tacaban kartid maxaa yeelay waxaa la leeyahy beerta intaasoo dhagaad bixinaysa markaad abuurayso markaad falaysa intaasaad bixinaysa haddaad afar wiil aad haysto laba mujaahidiin aad siinaysaa inta kalena calaamadaha beesa lagaa qaadaya beerta kuu falaan halkii qofna beesa shan boole lagaaqaadaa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 
marka taa bedelkeedu waxaad leedahay gudaha laisugu geeyo sidii guud ahaan marka dalka looga saarahabkaas fiican oo barwaaqada leh wuxuu imaanayaa markii nimankan laga saaro. Aad baad umahadsantahay. Sheekh Saax Xuseen Mursal ayuu kaasi ahaa oo in badan arrimaha Soomaaliya la socda, gaar ahaan gulufka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dalka ka socda iyo xagga wacyigelinta bulshada ayuu aad ula socdaa. Caawa sidoo kale waxaa marti inoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ee Mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle. Aan kaga mahad celinayno waqtigiisa uu inoo soo huray, isagoo aan ognahay inay u yaaliin howlo fara badan oo xagga ee dhanka shaqada. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sheekh Saaxadna waad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal barnaamij aan kusoo gabagabaynay Cabdulqaadir Cali ayaa idinla socodsiinay tani kulanta dambe. Amaan Allah.